iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo saartay qorshe cusub oo bacqada shidaala oo laga helay badda Soomaaliya ay ugu bandhigayso maalgashiyaasha dunida 4 August ee sanadkani. Wasaaraddu waxa kale oo ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mushaaciin ee marka la helo cid danaynaysa inay maalgashato oo shidaalka soo saarto la bilaabi doono wadaxaajoodka maalgashigaasi. Wasiirka baadroolka iyo macdanta Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo la xiriira soo saarida shidaalka Soomaaliya hore looga soo baaraandigay. Qorshahani waa qorshe daba socday laba shay, inaan soo dhammaystirnay sharciga baadroolka ee waddanka Soomaaliya lagu dhaqay lahaa iyo baaritaanka lagu samayn lahaa badda Soomaaliya, ayuu laba jeer yidhi Injineer Cabdirashiid. Waxa uu intaasi ku daray in iminka la marayo marxaladii caalamka loo soo bandhigay lahaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgashiga dhanka shidaalka. Waxaan go'aansanay inaan soo bandhigno xirmooyinka ka mid ah xirmooyinka u hore oo loo baaray si aan u muujinay in Soomaaliya ciddii maalgashanaysa ay diyaar u tahay, ayuu yidhi wasiirka baadroolka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baarista xogta shidaalka u xilsaartay shirkadda Scottrom bisha Febraayo ee sanadkan 2019 ayaa magaalada London waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaasi oo ka qayb galay wasiirka macdanta iyo baadroolka Soomaaliya. Wasiirka baadroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in goobaha iminka maalgelinta u doonayaan ay yihiin meelo hore loo sahamiyey. Waxaa intaa ku daray in baaqadaha ay iminka soo bandhigayaan ay ku yaalaan deegaanada Jubbaland iyo Galmudug. Baaritaanka badda Soomaaliya lagu sameeyey waxa uu ka bilowdaa aagga Kismaayo ee Jubbaland ilaa aagga Hobyo ee Galmudug. Inta dhiman waan dhammaystiri doonaa, ayuu mar kale yidhi Injineer Cabdirashiid. Wasiirka baadroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay tahay waqti ku haboon in la soo bandhigo qorshaha maalgashiga dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo wax laga weydiiyey dhinacyada sulugsan mashruuca shidaalka Soomaaliya sida qaar maamul goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in ay golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wada matalaan dhammaan gobollada Soomaaliya, isla markaasina iyaga sharci ka soo saareen qodida baadroolka Soomaaliya. Maestir Cabdirashiid ayaa intaasi ku daray in sharciga baadroolka uu saxay madaxweynaha uuna soo fasaxay faafinta rasmiga ah ee dowladda, isla markaasina uusan khilaaf ka taagnayn. Madaxweynuhu waa uu saxay sharciga, waxaanu ka soo baxay faafinta rasmiga, Soomaaliyana way isku raacsan tahay, maanta khilaaf kama taagna in sharcigan uu yahay baadroolka Soomaaliya, ayuu intaasi ku daray. Amse Muuse Cabdi Axmed Sadalxa, telefishinka madaxa banaan Star TV.